السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا وحنو كنمي بو هادلي أن غير بو هادلا ناي ولي بق دال قلول مش اللي ده هذا مس قلول اللي بق يانو كنمي عيدا كان كسوق عي عيدا كان وعيدا ما دبان قرادة أن وحيو سوق عين وحيو سوق عين هل جنك لا سعانط لقولت شرو نمك أرجع حسد إسلم أسلم رجع حسد أسلم أنا كاسان نود حايلا حتى قيون habad baan noo dhax halka saanu kala dhacayna anagu waxaanu nahay SSC Soomaaliya sanaag iyo cayn waxaan la leeydaalaa badhiban waxaanu nahay nimanka halkan 10 waxaanu nahay reer galooley waligaana waxaanu ahayn SSC Soomaaliya sanaag iyo cayn baanu ahay ee hadda ka hor markii qaatuba jirtay gabayadan tiray ba aniga qoran oo Soomaaliland aan ku diidana oo aan ku diiday Soomaaliland oo aan lahaa ma jeertay uu tashaday marba ma dhaqaaqayaan hawiye xamar buu mulkiyay isaaq waa ma tadux ma falka hargeysa tahay diyaaradda meesha suran ninkii aan garan micleen barka loo meeriyaa oo mariga moogtiin dulbaanta uu maanka waa hunguriga meel isku kuwii maatiy caruur baroomada marinayay meedkiina xadaalayaad masharadii daba wada mooshinkay dhiganayeen miiskii wada hadalka yiil ninkii baashihii lagu maqolasay madaxa feed lagala dhacay waliba maag loogu daray waa muruga moogtiin buu hoodlan maanta tagay buu hoodle BM ka mushaaxayo mujaahidka saaran iyo madfaca tuutahaale iyo salaaga ku meersan iyo baroonka maqeyqan iyo magaalada bilicda iyo mashxaradii dumarka iyo garoonka la meeriyo silaaya ka maarbo ilaahaba mahadale macaan khaatumad waa Cali Khaliif markuu Cali Khaliif haystay yaa ahayd ilaahay naxariista jannaha siiya ilaa bariga anagu Soomaaliland albaanu ahay inta dadku culoobin yaan halka xabad iskala dhici jiray haddeer sala kaasaanu hayna hambada is hambada hadhay ina kaahin iyo ina koorana waa soo qabanayna haddeer sala jiidda hore laas aanood baan joogna anaga kaasaanu balana habar jiciyeen isaaq iyo waxba la hadhay isaaq iyo waxba la hadhay balanka isu ka hay suu ka soo saaro anaga ma dhibaan garaad baan la yiraahdaa ma dhibaan garaadina la yiraahdana soo hadii buu kala degaa ma dhibaa anagu SSC baan la degnaa SSC baan quud iyo qaaraan la nahay SSC baan la noolay soo sanaag iyo cayn dhulbahanta wuxuu baxaanu baxna dhulbahanta wuxuu baxaanu baxna wuxuu dilana waa dilayna wuxuu daayana waa daynayna anagu dhulbahantaanu anagu dhulbahantaanu la oodna anagu dhulbahantaan la degaana saasaan lagu ogeeyo salaam anigu ah Xamdi Xasan Samatar oo u dhashay magaalada Galooli ee gobolka cayn waxaan maanta u sheegayaa gobolka cayn iyo SSC iyo dhulbahante iyo gacal iyo islaamba waxa maqlay waxaan u sheegayaa in aanu soo gulmanay oo aanu ku talagalay inaan la jahaadno nimanka islaam waxaan joogaa furinta barta ugu horeysa laascaanad ayaan ka hadlayaa waxaan doonayaa inaan ku janno tagno Soomaaliland iyo isaaq asalaam anagu dhulbahantaanu nahay sidaa gudoomiyuhu sheegay anagu dhulbahantaanu nahay dhulbahanta wuxuu baxaanu baxnaa ciduu dilana waa dilayna ciduu daayana waa daayana bismillaahi raxmaani raxiim ciidankan aad arkaysaan ee ku faysan waa ciidanka beesha madhibaan ee dagaalka kula jira jabhada argagixisada islaam kuna dhibanaya wuxuuna ciidankani ka yimid gobolka cayn deegaanada galooley waxaanu leenahay wax laalay wixii horey ugu jirayna waa ku jiraan jiidaha hore anaguna jiid dooraan ku jira kuwo kaloo badanna way soo socdaan wayna imaanayaan wayna ku dhimanayaan horena waa ugu dhinteen waxaanu leenahay nimankan soomaali diidka ee salaam dalkaa iskaga baxeen hadday ka bixinna dacwaaqabkooda horena waa loo arkay haddeerna waa la arki doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh